daawadeela qaybtan waa qaybti labaad wararkii waxaan la dhinaca dunida dunida oo dhan waa December 28 waa maalinimo dabayshana qiimaha leh isniina wararkii ugu dambeeyay dunida warbixinta dhinaca dunida taltalka wararka daawadeyaal kusoo dhawaada markale ee jaamacadda ku taala magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo afmeeray markaasii qayb kamid oo waxbarasho u soo dhamaatay dadka aqoonta koobada ee jaamacadda qaatay gaar ahaan jaamacadda Demokratiya University taasoo uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo aad u mahadceliyay qaybta ay ka qaadatay waaxda loo yaqaano waaxda dhinaca sadaqada qadar ee qadar charity. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiraxmaan Jibriil ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tahay wax lama ilaawaan taageerada dhinaca waxbarashada ay ka geysanayso qadar charity ama QC, waxaana uu sheegay inaysan dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ba aysan ilaawi doonin in wax soo saarka dhinaca dadka iyo tayeynta aqoonta ay wax tar u tahay. Dhanka kalena madaxa guud ee jaamacadda Dr. Ibraahim Maxamed Marsal iyo qaar ka mid ah hormuudiyiinta jaamacadda qaybaha kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay muujinayso sida dowladda qadar gaar ahaan waaxda qadar charity ay u garab taagan tahay wax soo saar ka dhinaca dadka iyo kor qaadista, iyadoo laga hadlayay markaasi xiritaanka qaar ka mid ah ardada u soo dhamaatay waxbarashadu oo gaaray ilaa 90 arday. Dowladda dalka Qatar ayaa bariyay ugu dambeeyay waxa ay qayb ka ahayd wax lagu sifeeyay calaqaad wanaagsan oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay la leedahay. Madaxa guud ee Qatar u qaabilsan dalka Soomaaliya Cabdinoor Mursal ayaa isaguna dhankiisa sheegay inay sii wadi doonaan halganka dhinaca taageerada lixaad kale ee siinaya Soomaalida. Halkan kala socota dowladyaal wararkii dhinaca dunida dunida oo dhan ee dowladda dalka Suudaan ayaa iyaduna waxay mar kale ku nuuxnuuxsatay inay iska caabisay weeraro uga imaanaya mareeshiyaad Ethiopiana kuwaasoo taageer xal ka helaya ayay tiri dowladda Ethiopia oo hubka taleeriga ku caawinaysa. Sida wararku sheegayaan waxa ay sheegtay in inta badan magaalooyinka laga buriyay maleeshiyaad Ethiopiana oo isoo abaabulay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalkaasi Suudaan Faisal Saalix ayaa waxa uu sheegay wakaaladda wararka Reuters inay aaminsan yihiin in wada hadallo lagu xalli karo dhibaatada, laakiin wuxuu ka digay in dowladda Suudaan aysan gacmaha laaba doonin iyadoo weeraro isdaba jooga lagu hayo. Wuxuu ku sifeeyay dhulweynaha iyo xuduudda dalka. Bariyihii ugu dambeeyay ayaa qoqlatooyin halkaasi ka taagnay. Dowladda Ethiopia ayaa si joogta u beeninaysay inay qayb ka tahay dagaalka, waxayna ku sheegeen in kooxo fidna walaalayaal ah ay horinayaan colaad halkaasi ka dhacda, marka dambana labada dal inay safar saaraan kusoo riixay rabta ama kusoo jeedi rabtay. Haatan kooxda xutiyiinta ee AWSN isla markaana u wadeysatay qalab xooganna waa lagu hubiyay oo Iran ayaa u fadhida meel, waxaana la sheegay in diyaaradaha droneska, gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale bambooyin dooyo dheereeya intaba ay haysato. Sidaa daraaddeedna kooxdu haatan waxay ku dhawaaqday in marinka gacanka admeed iyo badda cas ay noqon doonto meel dhiig mulciyeeyo hadii ay Saudi Arabia jooji waayaan. Waxay ku sifeeyeen dhaqdhaqaaqyada foosha xun ay wadaan. Waxay sheegeen inay u muuqato in dhawaan ahna oo dhan la waday muamarada waaweyn oo dalka Yemen jiritaankiisa ka dhana. Waxay ka digeen in goobta badda cas loo yaqaano iyo marinka Babul Madaba laga dhigin meel lagu hoobto, iyagoo uu ka hadlayay madaxa guud ee dhaqdhaqaaqa u qaabilsan arrimaha militariga Jalaal Al-Rawsha. General Jalaal Al-Rawsha waxa uu yiri waxa u muuqata in la ilaysan yahay in ammaanka badda cas naga gacantana ku jiro dhaqdhaqaaqa dhinaca badeed iyo qulqulka, ayuu yiri maraakiibtana uu yahay mid muhiim ah. Wuxuu ka digay in waxa ka socda Riyadh ay noqon doonaan ku aad u foolxumaada. Dhanka kalena wuxuu digniin u diray, wuxuu ugu yeeray kooxda ama maamulka, ayuu yiri Israa'iil iyo Yuhuud. Isagoo hadlayay ayuu yiri waxay u muuqataa in Yuhuuddu awalba ay mabda ahaan taageersaneed howlgalka duulaanka ee lagu hayo, ayuu sheegay Jalaal Al-Rawsha. Al-Ruwayshan General Al-Ruwayshan wuxuu yiri iska cadahay, ayuu yiri inay mabda ahaan taageersanayeen, laakiin baryahan waxaa kasoo jeejiyay, ayuu yiri inay military ahaan la doonayaan Yuhuuddu inay dagaalkan ka dhanka dalkayaga muddada lixda sanadoodan lagu hayo ay ku soo biirto, laakiin waxay ismugaysan yihiin in aanu yeelanay awood iyo karti dhinaca militariga horumarsan oo ay ka mid yihiin diyaarada Istoolia, sidoo kale ka mid yihiin gantaalo aan joogsanaynin. Waxaan duqeynaynaa oo gantaalo la dhacayna xarunta sahanuuniyadda ee ugu ballaaran ee Tel Aviv, waxaana noqon doonta goob lagu kala hadaafo, ayuu yiri. Waxaanu duqeyn doonaa goobo, ayuu yiri, xasaasi u ah iyaga oo aan naqaano. Arintan ayaa cirka ku sii shareereysa ayaa leh xaaladda bariga dhexe, gaar ahaan dalka Yemen. Waxayna sheegeen dowladda dalka Yemen in aysan waxba ka ogeyn arrimaha waaweyn ee soconaya. Arrintaas oo socota ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in qabanqaabo xoogan ay ka socoto dalka Ciraaq oo isagana dhibaato ka jirto. Waxaana kooxda la yiraahdo Kataib Xisbullah ee Ciraaq u qaabilsan Xisbullahi ay ku dhawaaqeen in ay ka digayaan waxay ku sifeeyeen tallaabooyin gurracan oo qaadaya ra-iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Al-Kadhimi. Warmurtiyadu soo saaray gudoomiyaha ururkaasi Kataib Xisbullah ee dalka Ciraaq Abu Cali Al-Askari waxa uu sheegay in ay maanta u muuqato in gobolka oo dhan u qiiqayo. Wuxuu yiri gobolka oo dhan uu karkarsamayo, wuxuuna ku karkarsamayaa oo karkarsamaya ayuu bayl ayuu daacayaa gobolku. Sidaa daraaddeed waxaa u muuqatay in gobolku mar walba ama daqad
kasta uu ka qarxi karo dagaal faraha ka baxa wuxuu ka digay in aysan noqonin xubnaha qaar kood oo la jeediyay ra'iisul wasaaraha dalka Al Kadhimi in uu soo xambaarto adawga dalka jamhuuriyadda Iraq ayuu yiri adawga ugu weyn ee leenahay waa Mareykanka iyo madaxweynaha Donald Trump ayuu yiri sidaa daraadeedna waxay u muuqataa ayuu yiri in ay rag qaar kood oo ah dilaaliin ay tuurta soo saareen wuxuu sidoo kale difaacay joogitaanka iyo taageerada Iran ay siiso kooxdiisa isagoo ku tilmaamay inay muhiimad u tahay jiritaanka dhinaca wax iska caabinta kooxaha loo yaqaano arrintan ayaa ku sabab igmisa iyadoo bariga dhexe ay qulqulootooyin daran ka jireen intayna isla bariga dhexe ayna ka bixin ay soo daraacayna wararkiisa Iran waxa ayadu sheegaysaa inay wali sii wada doonto siyaarada iyo xuska ay u sameeyaanso jirankii laqmaday jirnaas Qasim Suleimani waxayna sheegeen inay haatan soo gabagabeeyeen tirada buuxda ee dadka ka dambeeyay ama ku lug lahaa dilkiisa markii horeysi waxa sheegeen 54 qof ay u hayeen liis ahaan balse waxay sheegeen 3 qof oo dheerad ay magacyadooda hadirta heleen 4 isteeda qof ayaa wakaaladda wararka tasniim oo aan magacyadooda taxin ay sheegtay in la og yahay laguna beegsan doono goob kasta sidoo kale waxa loo sameeyay baaliri marka hay'ad dhinaca sadaqada u bixisa taasoo la sheegay inay sii wadi doonto u dabaldega iyo siyaaradiisa ilaa bisha Janaayo 16-keeda waxayna sidoo kale u sheegeen baaliri qoyska oo gacanta ka galiyay qaar ka mid ah magacyadaasi ayadoo looga digay xubnihii dilkaasi ka dambeeyay inaysan dunida guudkeeda meelaba isan kaga baxsan doonin ayaa la yiri Iran oo yadu bariyahan oo dhan hanjabaysa isla markaana dhabilisanaysa ee dabalashana qiimaha badan wararka waxa la dhinaca dunida sida qodobka ugu dambeeyay ku soo afgoonaya qaybta labaad iyo qaybta saddexaadna qodobo badan oo xisaab badan oo soo socdaan waxa weeye magaalada Nashville waa tii dhawaan ee dalka Mareykanka waa gobolka Tennessee ee ka tirsan tahay waa tii weerar ka dhacay maalintii ciidda masiixiga loo dabaldegay kadib markii la dhigay gaari qarxa meel haatan taliyaha ciidanka booliska magaaladaasi John Drake ayaa magacaabay qof kale la daneenayo kaasoo uu ku tilmaamay ruux haatan loo daneenayo ama loo qoolayo dambigii halkaas ka dhacay Anthony Cohen Warner oo 63 jir ah oo ka yimid magaalada Antioch gobolka tan isla gobolka Tennessee ayaa ah qof kale barbaarayo haatan wuxuuna sheegay in laga yaabay in xubno kale soo baxaan ruuxaas ayaa la aaminsanayay in subaxnimadii Christmas ka waqtiga Mareykanka uu dhigay goob ayaa la yiri magaalada gaari walxaha qarxa ay buuxdhaafiyeen ilaa hadirta Mareykanka iyo dawladdu way ka gamagabsanaysaa inay ficilkaas ugu yeedho mid argagixiso min qorarka walaal dhinaca dunida sida caalamka dawladda Jaman ee baxsad ka hayo waatii dhawaan lagu heshiiyay dawladda wadaagana waatii la sameystay iyadoo kooxdii gooni kasad ka hayd ra'iisul wasaare waatii la siiyay iyo dhowr wasiir haatan dawladdi oo dhan marka la isku wada daray kulliye cusba kuwii lagu daray iyo kuwii lagu heshiiyay waxaa lagu dhaariyay magaalada caasimadda ah ee dalka Riyaad hal nin ayaa diiday in lagu dhaariyo banaanka dalkiisa hooyo arinta waxa xiisay leedahay sidoo kalena waxa ay la xidhiidha arimaha maadaama dhulka Soomaaliyeed ay caqaad dhow iyo waliba ay daris dhinaca biyaha ay la tahay Yemen dawladda Yemen waxa la dhaariyay lagu dhaariyay horaanta Soomaali u taagan yahay boqorka dalkaasi boqor Salmaan bin Cabdulaziz madaxweynaha ayaana isaguna goobjoog ah baxsadka ay dalkaasi Cabdirabb Mansuur Hadi Mansuur Hadi ayaa waxa uu arkayay markii la dhaarinayay ra'iisul wasaare Muciin Cabdulmalik iyo guriisa wasiirada magaalada Riyaad iyadoo la filinayo heshiiskii goor sii horeysay ku dhaxmaray halkaasi dawladda go'doonka ee baxsadka iyo kooxda gooni go'doonka ee Southern International Council STC ee u taageeray isku tagay Imaaraadka Carabta hase yeeshee wasiirka dawladaha hoose Hussein Al Aqbari ayaa wacad ku maray inuusan ku dhaari doonin meel aan ka ahayn ciidda dalkiisa hooyo wuxuu yiri waxaan tagi doonaa cadan halkaas ayaana ku mari doonaa ayuu yiri anigu dhaartayda waxaan haatan la aaminsan yahay in kooxdu ay isku diyaarinayso inay u soo duulaan dalkooda hooyo kadib markii loo arkay inay haatan isku kaashanayaan dagaalka dhana kooxda xuthiinta oo iyaduna dhabilisanaysa ay saddexad qirteen